waxaa jirta qiso loogu magac daray beerlula waatu abwaan hadraawi lahaa صح heestii ahayd beerlula allahayo bal qisadaas beerlula iyo magaalada beledweyne inoo sharax waa macsantahay ayaan runtii waxa waay qisooyinka fanka Soomaalida markii laga hadlayo heesta beledweyne iyo qisada beerlula oo isku lamaanayeen oo yaani waxay kamid yihiin suugaanta casriga ee Soomaalida 60kii hana qaaday ay qayb lixaad ka tahay qisadaas waxay ka dhacday magaalada beledweyne gaar ahaan liqliqato buundo yar oo isku magaalada isku xirta qiyaastii 73 ay ahayd mar abwaan hadraawi ilaahay u naxariistay uu tagay magaalada beledweyne marka isagoo riwaayad halka geeyay marka riwaayadii markuu xagga geeyay ba habeenkii koobaad oo riwaayada dhigo wuxuu kala kulmay gabadhii beerlula gabadhaasi beerlula markuu kala kulmay ayuu haddana habeenkii labaad oo riwaayadii ku celis la rabay ayaa waxa la yiri maadaama dad iska ahaayeen military amal xilli xamaran shaqa xamar laga la foolo ku soo laab marka isagoo aad yaani uga xanuunsanaya inuu san gabadhii la kulmin ayuu heesta caanka ah ee beledweyne tiriyay oo hees caan ahayd oo heesaha fanka Soomaalida heesaha ugu qiimaha badan heesaha ugu dhaadheerka ah heesta beledweyne xilligii soo baxaysay sidoo kale waxa jira tartan u dhaxeeyay fanka Suudaanta oo rag badan oo Suudaan oo fanaaniina Soomaali yimid marka Suudaanta waxay naga duwanaayeen heesoodu heesa dhaadheer ay ahayd heesta beledweyne iyo qisada beerlula kamid waxay ahayd heesii ugu dhaadheeraa because waxaad fahmaysaa qaabka yaani isku rogayso oo hadda absolutely oo yaani laxamiista laxanka waxa u maleynayaa ilka jiira laha ilaahay u naxariistay oo isagana dadka unique ah oo yaani kaman tubista Soomaali looga haray marka qisadaasi beledweyne ka dhacday waxayna kamid ah qisooyinka markii jacaylka Soomaalida markii cilmi boodhari laga soo tago sheekooyinka aadka u la yaabka badan laga sheego oo buugaag qaarkood buuga laga qoray oo abwaanka laga reebay intuusan geeriyoonin oo suugaantiisii iyo lagu koobay beerlula marka ma waxay ahayd gabar isla wada yaqaano oo bahdii suugaaneed ee meeshaas ku sugnayd ee waa bari sida sheekada ku hayno isla wada yaqaanay mise beerlula abwaanka isaga ula baxay maadaama meeshii kula kulmay ee beerlula niyo san u maleynayo waxa waaye beerlula gabar magaceeda waa beerlula muddo dheer abwaanku uu qarinayay oo inkastoo gabdhaha Soomaalida gabadhii iska qurxoonba iska dhaho nin baa waxaan arkay hees qaaday hees daalo marka daala aragtideedii hees caan ahayd marka wuxuu yiri gabdhihii reer waqooyiga dhan isku qabsaday heesta oo dhahan anaga loo tiri marka markii dambe la weydiiyay marka ninka wuxuu yiri to oo reebro inay ahayd u maleynaa marka qofku marka ha يعني هيست مركي قروح بدن تقصده قف والبوح جعلها إنه قاطو ما فهمت مركي دم بأبوانك صاحب كيس أي شيء إني قبل أسي سويدن كنا شهي أو قبل أو بجرتها بيرلولا أو قبل هذا الحكي سوجيدو ما فهمت وبلوينا كل مركي قصة جرتوا بقى عندنا بيرلولا يا أو حتى إنه شهي اللي هي الكرو سوري ذا اعتقاد كنت سوشيال ميديا هلا لو ذاك dadkii heestaas inta badan loogu soo dhigay iskuuladana way xasuusan karaan absolutely hees waxay aad waxa lagu dhigaa dugsiyada dhexe dugsiyada sarna qaarkood aad way ku jirtaa